Puntland kufsiyadii kaliyad kuma badan. Puntland focuska si gaar ah isaga saaran. Xamar inta ka dhacda iyo inta bishii ama labadii bilood Puntland inta ka dhacda, hal maalin bay xamar ka dhacaan. Gobollada kale ka dhacaan, adduunyada ay ka dhacaan. Laakiin Puntland focuska wuxuu saaran yahay maamul nadiif ah inuu yahay iyo hortaga macnaha joog ku caddeynay. Ta kale kufsigu waa dembi, dembina waxaa galo mid aan waxba garato ahayn yaa gala, ama si kale fikrad kale ka dhaadhacsan sharcigana kama baxso. Waxaan u sheegayaa marka dhallinyarada yaryar oo kufsiga caadaystay, xeer baa jira la yidhaahdo kufsiga, ciqaabtiisu waa 10 sano ilaa iyo dil. Warka waantooba xeerka ayuusan idin qaban. Qabiil kaa saari maayo, lacag kaa saari mayso, xilin haya haddaad tahay, hadduu yahay aabbaha kaa saari maayo. Wallaahi uma wallaahi laba wiil baan dhalay, labadooda wiil hadday galaan inaysan ka baxsanayn kuwayga, haddaan ku dabaqayo hadday galaan kuwa kale, cid ka saar ogaada cid idinka daba imaanaysa malag. Lacag kastoo aad bixisaan, lacag meelaad ku bixisaanna heli maysaan, cid idinka qaadanaysana male. Ciqaabta 10 sano ilaa iyo dilka abaad la kulmi doonta. Waalidka dhalay cunuga deen faljambiyeed uu galo, markaa tiraa wiilkayga wuxuu ahaa masaajid buu ku jiri jiray, waa muadan buu ahaa, iskool buu dhigan jiray. Waa run, hadduu muadan ku ahaa adigu ku ahaa, laakiin annagu haddii naloo keeno loogu soo caddeeyo caddeymihiisa la soo raacay, wadaad buu ahaa iyo iskool buu dhigan jiray, midna qori mayne. Waxaanu qoraynaa dembiga uu galay in lagu qaado ciqaabtiisa. Waxaan markaa caruurtiina kama war haysaana si dhaba uga warhaya oo ka waaniya oo la socda caruurtiina xaaladaha ay ku sugan yihiin. Intaasaan leeyahay waalidka dhalay nimanka dembiga.